macna samayn mayso walaalayaal, inaad masaajidka dhex fadhido caalamkiina kuu furan yahay, sheekadaaduna halkaa u badan tahay, ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa, internetkii baa kuu furan, meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba, waad ictikaafsan tahay, shukaansi baa lagu jira, waad ictikaafsan tahay, xiriir baatilaad ku jirtaa, waxaan macno lahayn baa waqtigaaga qasaya. Barahan aadamuhu ku xidhiidhe, bulshadu ku xidhiidhaad, kolba mid gelaysaa oo mid uga gudbaysaa, internetkii baa kuu fura, waadna ictikaafsan tahay, war kac iska shaqayso, kac shaqayso, meesha aad fadhido macno samayn mayso. Ictikaafka macnihiisuna sidaa ma ah. Ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaabaad soo xidhay, ganacsigaagii baad soo xidhay, muhamtaadii baad ka timid, reerkaagii iyo qoyskaagiiyo kuu baahan baad ka soo dhex baxday, ilmahaagii baad ka soo dhex baxday, halkanaad u soo go'day. Hadday sidaa noqotay, markaa waxaa ii furnaanaya internetko saan doonaan u xidhiidhaya maya. Nacam, waxyaalaha laga maarmaanka dhib ma leh, soo xaajo gudo, cuntiyo cabitaan baad u baahatay soo gudo, xidhiid laga maarmaan oo gaaban baad u baahatay samee. Xayla nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maameyn habeenada maalin isagoo ictikaaf masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mid a u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxoogaabay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan. Kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday, nabiguna sal alla alay wasalam waa la soo baxo, waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar oon dhib lahayn oo iska mubaaxada laa ba'sa, laakiin waqtiga in la wada geliyo, wixii laga soo cararay bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediya waa la ictikaafsan yahay maya, hawshaasi waa in lagu baraaruga waay.